wararka naga soo gaaraya filla Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Hassan Sheikh uu dhawaan soo magacaabi rabo ra'iisul wasaare cusub kadib markii Hamse Abdi Bare xukuumadiisa ay ku fashilantay qorshayaashii uu madaxweyne Hassan Sheikh u egmaday. Xogta aan helnay waxa ay leedahay madaxweyne Hassan Sheikh waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabi rabaa madaxweynihii hore wiilkiisa lagu magacaabo Diiriye Maxamed Siyaad Bare. Sawirka halkan idinkaga muuqdo waa madaxweyne Hassan Sheikh oo kulan la qaatay Diiriye Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne Aadan Cade wiilkiisa Cabdulqadir Aadan Cade. Kadib guuldarooyinka isdaba jooga ah ee madaxweyne Hassan Sheikh ka soo wajahay dalka gudihiisa iyo dibadiisa, waxaa qayb ka ah Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madoobe oo ku ballan furay madaxweyne Hassan Sheikh diideyna in uu qabto doorasho qof iyo cod ah Ahmed se uu doonayo in uu isku caano shubo sidii caadada u ahayd. Wararka sida aan ku helayna madaxweyne Hassan Sheikh waxa uu kulama isdaba joog ah la qaatay siyaasiinta ay isku xisbiga yihiin, waxa ayna isla garteen in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare tayo leh oo dalka samata bixin karo. Haddaba daawada sidee u aragtaa isbeddelkan cusub ee uu madaxweyne Hassan Sheikh qorsheynayo? Mase ku raacsan tahay qorshaha cusub ee uu madaxweynuhu damacsan yahay? Fadlan commentiga noogu reeb aragtidaada. Laagta iyo sheertana hanagala baqiilin adiga oo raali ah.